qaybta hore ee casharka waxaan ku soo baranay inline style sheet iyo sida aad HTML-kaaga u dhex gelin kartid CSS. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa internal style sheet. Maadaama inline style sheet-kii uu inoo fududeeyay inaan hal element wax ka bedelno, way adag tahay in aynu bedelno hal element wax ka badan oo isku mid ah. Tusaale ahaan, haddii meesha laba paragraph ku jiraan, waxaan rabaa inaan labadaba isku color ka dhigo. Way adag tahay inaan inline intaan isticmaalo mid walba gaarkiisa u bedelo. Qaabkan soo socda waxaan ku isticmaali doonaa internal. Tusaalahaan, haddii aad haysatid paragraph, halkan laba paragraph ku yaala. Marka maadaama kana aad style sii lahayd kana style sii lahayd, labadooduba hal mar ayaad dooranaysaa. Elementiga magaciisa kuwaad ayaad dooranaysaa, kabacdi waxa allaale waxaa ku bedelaysid ayaad halkaa ka dooranaysaa. Marka qaabka hore inlineka loo qorayna wuu ka duwanaanayaa marka laga hadlayo style, bal aynu u gudagalno waxa qaabka saxda ay u kala duwan yihiin: internal style sheet iyo inline style sheet. Okay, qaybtiini practical-ka waa tan. Halkan ayuu casharkeenu ugu dambeeyay noo mariyay. Waxaynu haysanay hal paragraph oo ku saabsan soo dhaweyn iyo hal header. Bal aynu ku soo darsano paragraph kale baro CSS ay leenahay. Just waa qoraal. Haddaynu rabno inaynu kan bedelno, waxaan isticmaalna marka hore style, kabacdi equal ayaan leenahay, waxaan leenahay color. So paragraph-kana gaar buu yahay, oo wax alaala wixii paragraph ka bilaabmo ilaa paragraph ka xumeeyo kalarkooda yellow ayaanu ka dhignay. Kan waa paragraph kale, sida HTML-kaaga waxaan leeyahay, sida weerkaagu leeyahay paragraphyo fara badan, iyo header oo ciwaan ah. Ayaanu sidan laba paragraphyo waxaanu sameynaa hal header. Okay, baalkaba soo qaad. Kan iyo kan labadooduba waa isku midab, laakiin mar walba haddaynu labaatan baragraaf haysano, sidaasaynu mid walba style u siinaynaa. Marka miyaysan ka fiicnayn qaab kale inuu isticmaalo? Marka waxaan isticmaali doonaa internal style sheet. Soo halka waxaan ku qornaa style, waynu xidhaynaa, halkana waxaan siinaa style. Marka laga hadlayo CSS, space-ku wax dhiba kuma yeelayo. Okay, halkaa waxaan ku furnay tag la dhaho style, waxaanu ku xidhnay style. Halkaas ayaynu ku qorinaa waxyaabaaynu haddaba doorayno dhan. Kan waxaynu ka siibaynaa intaanu ka taatirinaa kalarka indiyara uga. Okay, soo waxaan leenahay B baynu dooranaynaa, kabacdina waxaad gelinaysaa curly brace. Okay, wax allaale wixii labadaa u dhexeeya bil waxay noqonayaan wax allaale waxaad ka bedelaysid paragraafkaaga. Okay, waxaanu u kala baxaya wax la dhaho selector iyo decoration. Selector waa elementiga aad dooratay ee HTML tag ah. Decoration waxaad wax ka bedelaysid oo waxay isula socdaan bears, micnaha waxaad bedelaysid iyo waxaad ka dhigaysid. Tusaale, waxaan bedelnaa color, laba dhibcood ayaan leenahay. Midabka aynu ku bedelnayna doonaa waxaan leenahay yellow. Soo ujeeda, labadaadii paragraph hal mar ayay isbedeleen. Markaan yellow qoray, hal mar ayay isbedelayaan labadaadii paragraph, sababtoo ah paragraph ayaan doortay. Paragraph-ka ma sheegin kuu yahay, kana paragraph allah, kana paragraph. Soo tusaale, laba qof oo isku magacaada u yeedhid waatana hebelow, labadaba kuusoo jeesanayaa. Sidaa darteed, labadanba waxaan ku sameeyey kalarkooda hal mar aan bedelay. Okay, balkaba soo qaad. Haddaan headerkan wax ka bedelayo, waa taa tiray, waxaan dooranayaa header. Maadaama headerku h keliya ahayno, h wen yahay, h1 ayaan dooranayaa. Kabacdi halkaas ayaa waxaan ku furayaa bilihii. Kabacdi waxaan leeyahay isaga laftii kalarkiisu wuxuu ahaa white ayaan leeyahay. By default asal ahaan waa madow, midabka elementi walba oo HTML-ka qoraysid. Okay, baadina sidaas si lamid ayaa u dooran karaa, oo aad stylekiisa background colorkiisa u bedeli kartaa. Marka baadi idinkan idinka tegaya inaad tusaale u qaataan oo isku daydaan. Billahi tawfiiq.